Inkasta oo dhaxal-sugaha Sacuudi Arabiya Maxamed bin Salmaan uu isku dayayo inuu wanaajiyo wejiga iyo fikirrada laga haysto boqortooyada Sacuudi Arabiya, balse ma ahan arrintaasi mid ku filan dad badan oo muslimiin ah inay qanciso. Dad badan oo muslimiin ah oo tiradoodu isu soo taraysa ayaa ku baaqaya in la qaado isla markaasna la joojiyo aaditaanka xajka oo ka mid ah shanta tiir ee Islaamka. Sababtuna waxay dadkaasi ku doodayaan in lacagta uu Sacuudigu ka sameeyo xajka uu u isticmaalo dagaalada dalka Yemen ka socda ay ku dhinteen dadka tirada badani, iyo weliba meelo kale oo wadamo muslimiin ay ku jiraan. Sida ay qoreyso majalada Foreign Policy, dadka ku baaqaya in la joojiyo aaditaanka xajka ayaa waxaa ka mid ah muftiga reer Liibiya ee sunniyiinta dalkaasi madaxda u ah Sadiiq Alqaryani, iyo weliba Sheikh Yuusuf Alqardaawi. Sheikh Qardaafi oo warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay quudinta muslimiinta baahan, dadweynaha bukaanka, iyo siinta hoyga dadka ayaa xagga leh ku qiimo badan, laakiin lacagta xajka lagu bixin lahaa. Mid ka mid a waxyaabaha muslimiinta sida weyn uga xumaadeen ayaa ah dilkii foosha xumaa ee loo geystay wariyihii Sacuudiga ka soo jeeday ee lagu dilay dalka Turkiga ee Jamaal Khashoggi. Sacuudiga oo keliya kuma tiirsanaa shidaalka iyo quwadda milatari ay leedahay, balse sidoo kale waxa ay ka helaysaa saameynteeda diimeed, iyadoo sanad kasta ay dalkaas xajka u tagaan 2,300,000 oo muslimiin ah iyo kuwo intaasi ka sii badan oo iyaguna taga xumrada. Tanna waxay keentay in muslimiinta adduunka intiisa badan ay Sacuudiga ugu tiirsanaadaan fatwooyinka diinta iyo weliba faafideeda. Markii uu kacaanka Islaamka ka dhacay dalka Iiraan sannadii 1979-kii, Sacuudigu waxay bilowday mashruuc ballaaran oo adduunka ugu faafinayso iyo fahamkeeda gaarka ah ee diinta Islaamka, waxaana ku baxday lacag balaayiin dollar ah. Sidoo kale, Sacuudigu waxay muddo dheer isku dayeysay inay noqoto dalka ugu awoodda badan ee Bariga Dhexe ku yaala, balse waxaa taas lid ku noqday dowladda Iiraan oo keliya. Gabbo-fallada uu Sacuudigu geystay ayaa keenay in Maraykanka iyo Ingiriisku ay wax ka beddelaan heshiisyadii hubka ay ugu qaadeen Sacuudiga, gaar ahaan hubka casriga ee wax gumaada. Fatwada Sheikh Alqaryan wax badan ayay kaga duwan tahay kuwii hore, waxaa hadda si wada jir ah u aqbalaya dad ku kala duwan madaahibta Islaamka oo Sunni iyo Shiicaba isugu jira. Olole laga bilaabay baraha bulshada, gaar ahaan barta Twitterka, ayaa waxaa halqabsi looga dhigay hal qaadaco xajka, waxaana la sii faafiyey in ka badan 16,000 oo jeer. Bishii Juun, ururka sunniyiinta dalka Tunuusiya ayaa ku baaqay in la qaadaco xajka, iyagoo ku doodaya in lacagta cibaadada laga soo guto ku dhacdo jeebka boqortooyada, waxayna doonaysana ku samayso. Sannad kasta waxaa boqortooyada Sacuudiga xajka ka soo gala lacag gaaraysa 12 bilyan oo dollar, taas oo 120% dakhliga dalkaas aan shidaalka ka imanin. Halka uu dalka Sacuudigu siyaasadeynayo arrimaha xajka, waxayna dhowaan magaalada Maka Almukarama iska hortaageen muwaadiniinta dalalka Qatar iyo Iiraan kadib khilaafkii diblomaasiyadeed ee dalalkaasi ka dhex qarxay. Mid ka mid a imaamada xaramka Sheikh Cabdiraxmaan Sudaysa, oo isagoo khudbad jeedinaya sanadkii hore, sheegay inaysan badbaadin dadka muslimiinta ah ee ka hor imaada dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, taasi oo dad badan oo muslimiin ahi ka cadhaysiisay. Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badacas, Hargeysa.